qiso waxaa sugnaatay waxaa la yidhi laba gabdhood baydullaahi iska dari baa soo guurinaya qisadaas. Wuxuu leeyahay wiil baa wuxuu gabadh buu guursaday, markaasuu hooyadiina isgarab dejiyey, soddohdiina wuu isgarab dejiyey. Gabdhaha dhibka haysto hooyadeedna hoostay gashan, soddohdeedna way fiijin. Cadaalad miya? Wiilkan asaga waxaa la arkaa inuu tii ku waafaqo, ee waxay ahayd labada maamaba aan ixtiraamno, labadii hooyo labada dhinac iska kala dejiyey. Maalinta dambe gabadhi waxay tidhi, waa qiso mashhuuro la yaqaan, gabadhi waxay tidhi ani hooyada maba arki kari, idhaafi, ani hooyada islama noolaan karno, iga rar, caqli muun keenin oo muudhin, adigana hooyada waan rari. Intaan bahayda mogta, haddii hooyada la raro adna hooyada waan rari bay ahayd. Muun samaynine waayahay salaadi waaga, hadduu ii baryo geedi baan cagta ka gelin buuri. Gabdhaha waa loo dhagan nugul yahay, dhallinyarada da'dana waad arteen say ugu dhagan nugul yihiin. Waagay markuu baryay buu hooyadii geedi hoosta ka geliyay, soo u waday yaa duur cidda ah oo oomana ah oo bahgooye ah buu ku tuuray. Waa qiso jirta, bal arrintaa ogaada aada u dhuuxa. Wallaahi qof walbo iimaan leh inuu ka xanuunsan, waa hooyadii dhashay ee soo korisay. Qof walbo iimaan leh oo muslim ah oo damiir leh uu ka xanuunsan. Wuu iskaga soo noqday, habeenki baa la iska seexday. Waagu markuu baryay waxay tidhi, duqdi kulley aminkan ma noole, waa lagu kala baxaye, bal soo fiiri ninkan asaga la gedgedaysanayo awe damiirkiisa aw. Waa kacay, bal wuxuu yihi hooyadaad ka wardoonti. Maamadi markuu gabalka u dhacay, yaa xalay wax alla wixii cidood ahayd duurka ku noolada dhan baa soo sawday, soo qeyli waraabihii libaaxi ila meeshu waa meel duur cidla wax jooga malaha. Markaasaa waxaa la yihi, waa lala hadlo, waxaa la yidhi maxaad u malaynaysaa waxan, waxaan soo sawdaynaya soo qaylinayo maxaad u malaynaysaa? Waxay tidhi, waxaan u malayn xoolo ilaahay igu talagalay inuu yahay, ilan malaha rabbiga aad ka malaysanayso baa leeda. Mar walbaba ilaahay mala fiican baa laga malaystaa, mala xun markastaba ilaahay ka malaysani. Waxaa la yidhi, ilaahay wuxuu oga dhigay geel iyo lo iyo ari, wax walba ilaahay waa ahaysiin karaa. Hadduu wiilkii waagii u baryay wuxuu yihi, maamadii kolley waa lagu kala baxay, aad bal soo fiirisid maydkeedii. Wuxuu imaaday maamadii xoolo meelay kala dhigta bala, dadkana xoolaha waa lagu jecel. Adduunka qofka ugu ra'yi xun ugu liita, haddii ilaahay xoolo siiyo ummadoo dhan baa iskaga tawasuli, iska daba istaagi. Ninkii xoolihii markuu arkayba duqdi waxaa ka galay hawa, maamadii waaba taajiradba, waa isa soo laabo gabadhii maamadii, wuxuu yihi hooyada way naga raysatay, xoolo meelay kala dhigtay ba la'dahay. Hunguri waa la jecel soo ma, nin walba hunguri waa jecel. Waxay tiri, aniga hooyaday rar, saaka hooyaday rar, say xoolo u soo hesho geedi hoosta ka geli duur cidla, meeshi meel u qaabilkeeda aadi. Ila xoolo waa la jecel yahay moogta, maamadii baa geedi hoosta laga geliyey, ila meesha xoolaha lagu sheegay biile moogta, meel kale oo duur ah uu yiri waa meesha ugu waraaba badan. Ilaa xoolaha u bataan, xoolaha u bataan, halkii dhuruwaa wuxuu isku bedeli neef geel, meeshii buu aadiyey, halkii intuu ku tuuray iskaga imaaday. Gabadhu waxay leedahay maanta inigana ilbiriqsaa ku taajiraysaa. Gabalkii markuu dhacay, yaa wixii waraaba ah ama libaax aha ama dhuruwaa aha waa soo qeyli. Maamada waxaa bal ka waran, wallahi waxay tiri, caawa habeenkii adduun iigu dambaysay, caawa habeenkii adduun iigu dambaysay, waxaan waa wixii cuni lahaa. Sida malaha ilaahay lagu kala dhow yahay, fiiri lugba lug baa lagu qaatay, waa la cunay. Xumaan weliga ha samaynin sheekho, war weliga adi xumaan ha samaynin, war weliga adi dulmi ha gelin. Waagu markuu baryay gabadhi waxay tidhi, waagay sugilaal orod hooyada u tag, intay xoolo haysatan iisu ogow. Faraskiisu soo qaatay waa soo kacay, maamada wuxuu maa diriceeda geedaha la saaray. Meeshaa maxaa ka dhac arkaysaa? War nin walow hooyada si ciyaar ciyaara ha ugu xadgudbin, nin walow hooyada si ciyaar ciyaara ha ugu xadgudbin. Hooyaday rar maxayt, anigana hooyada aan haysto. Qofka waxaa yeelaya isaga see intee u socdaa, aakhira rajo kama qaba miya? Waa waxyaalaha layaab kale ka mid tahay, waxyaalaha layaab kale ayay ka mid tahay.
waxa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah waalidkooda inay u baarisameeyaan waddadii loogu talagalayna inay ugu baarisameeyaan.